كدمركي وصوبحي وآن كان محكمة عالمية ICJ لحريرة إن مركلة ديبلو لغيسيقة دعوة بدا أودحيس الصومالية إيه كينيا ومحكمة دو أي شاكتاي إن سببا لحريرة عذر كورونا فيروس كديبلو لغي إلا إيو شن يطبان كبيشة ماج سند لبضاكون إيو كوب يلاباتنكا أي أرنتا سوحا جواب كبحي الرئيس الوزارة كوحيقين كدولة دا فدرال كاي صوماليا مهدي قوليد أو كهالي sababaha keenay in dib loo dhigo iyo mowqifka dawladda federaalka ee Soomaaliya waxana hadalkiisu uu abuuray shaki aad u badan oo ka yimid dhinaca bulshada maadaama ra'iisul wasaaraha ku xigeenka horey u sheegay in maxkamadaasi aan mar kale dib loo dhigi doonin dawladda Soomaaliyana ay codsatay in aan maxkamadaasi dib loo dhigin taasi oo muujinaysa in maxkamadda caalamiga ah ee ICJ saddex mar oo isku xigta ay qaadatay go'aan dhinaca Kenya u danaynaya maadaama markasta dawladda Kenya ay ku andacoonaysay in maxkamadaasi dib loo dhigo. Ra'iisul wasaaraha ku xigeenka ayaa hadalkiisaasi waxa uu abuuray muran iyo weliba shaki aad u xoogan oo baraha bulshada si weyn looga dareemayo balse marka hore aan idiin soo gudbiyo qaabka uga jawaabay ra'iisul wasaaraha ku xigeenka markii ay soo baxday ama uu soo baxay go'aanka maxkamadda ICJ. Sidoo kalena waxaan dib ka maqli doontaan horey hadalkii ra'iisul wasaaraha ku xigeenka u jeediyay ee la xiriiray in mar kale aan maxkamadaasi dib loo dhigi doonin. Waxaan doonayaa in aan la wadaago shacabka Soomaaliyeed waxaad ka wada warqabteen in dacwadii badda ee u dhaxaysay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dalka Kenya oo hadda lix jirsatay ay mar walba dowladdu diyaar u ahayd heegan oo ahayd waqti badan iyo juhdi madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan xukuumaddu ku bixiyeen sidii ay u meelmari lahayd oo ay u dhaqaaqi lahayd. Waxaan rabaa inaan idin la wadaago 23 April sannadkan dowladda Kenya waxay geysay dacwad ay ku doodayso in dacwadda badda dib loo dhigo muddo aan xadidnayn, sida af Ingiriisi ay ku yidhaahdeen indefinite period. Dacwadda gebigeedaba muddo dheer oo aan xadidnayn oo aan cayinayn dib loo dhigo. Arrinta aad ayaan uga hornimid qoraal adag oo dood culus xambaarsan oo ku fadhiya sharciyada caalamiga ah ayaan u gudbinay maxkamadda cadaaladda adduunka 9 May isla sannadkan, oo aan ku diidanahay kuna doodayno in maadaama laba goor oo hore dib loo dhigay dacwadaas dhageysigeeda in aan la dhaafinin laguna dhageysto bisha juun 8-deeda ilaa 12-keeda. Dowladda Kenya waxay xambaarsanayd in cudurkan dunida aafeeyey uu iyaga iyo looyaradoodii kala xiray dalkuna ku jiro bando oo aanay suurtagal u ahayn inay looyaradoodii arkaan, laba iyo in dhaqaalahoodii uu saameeyey oo ayna u haynin dhaqaalo ay looyarada ku kiraystaan. Annaga doodayadu waxay ahayd hal cadaysani geed ay ku xoqotama weydo cadaaladda oo dib loo dhigaa waa cadaaladdii oo la waayey, in si nabad ah oo cadaalad ku dhisan dooda garmaqalkeeda loo dhageysto, Soomaaliyana iyo shacabka Soomaaliyeedna ay cadaalad helaan. Waxaanu ku adkaysanay inaan 8 June dib loo dhigin waqtigeediina maxkamaddu habka video conference-ka ay ku dhageysato, waayo maxkamaddu waxay soo saartay inkastoo ay ku cusub tahay nidaamkani in dacwadaha ay maqli doonto wixii 31 May ka dambeeya ay online ku dhageysan doonto, sida ay u kala culus yihiin iyo sida ay u kala fudud yihiin iyadoo qiimeynaysa maxkamadda awooddaasna iyadoo iska leh. Kenya mar labaad iyadoo aan cidnaba aynan weydiisan ayay 4 May sanadkan kasoo jawaabtay doodii adkayd ee Soomaaliya oo aanu ku diidanayn dib u dhigka dacwadaas. Soomaaliya waxay mar labaad fursad u heshay in ay ku celiso dood culus oo ay maxkamadda cadaaladda adduunka ka codsanayso 7 May ee sanadkan in aan dib loo dhigin waqtigeediina la dhageysto, looyarada iyo dhinacyaduna iyagoo guryahooda kala jooga, dalalkooda jooga, goobahooda jooga, maxkamaddu ay online ama video conference ay ku dhageysato. Hayeeshee maxkamadda cadaaladda adduunka ikhtisaaska iyada iska leh, go'aanka iyada iska leh, qaraarka ay soo saarayso iyo qiimeynta ay samaynaysana maxkamadda ayaa awoodda kama dambaysta, ilaahay idinkiisa iska leh, laguna kalsoon yahay dhinacyaduna ku kalsoon yahay. Maxkamaddu maanta makhribadii waxa ay soo saartay go'aankan oo xambaarsan go'aanka dib u dhigista oo ay maxkamaddu gaadhay
iyo jadwalka cusub ay maxkamaddu u soo saartay oo bogga labaad ka hadlaya dhageysiga dhinacyada ay dhageysanayso. Waxay maxkamaddu soo saartay go'aan ah in ilaa 15 March sanadka 2021 dhageysiga dacwadda u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya dib loo dhigay lana dhageysan doono 15 March 2021, 17 March iyo 18 March iyo 19 March, muddada 4 cisho ah oo 2 cishana ay Soomaaliya leedahay, 2 cishana Kenya leedahay. Maxkamaddu waxay ku sababaysay xaaladda qeyrul caadiga ah ee ka dhalatay sida ay qoraalkeeda ku tiri COVID-19. Intaasi kadib, ra-iisul wasaare ku xigeenka horey waxa uu sheegay in mar kale aan sinaba dib loogu dhigi doonin maxkamadda dhageysigeeda, waxaana xilligaasi asagoo ka hadlaya go'aan ay horey maxkamaddu u soo saartay oo dhinaca Kenya codsigoodii laga aqbalayay waxa uu yidhi: wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina maxamed wacalaa alihi wasaxbihi wasalam. Sida aynu ka wada warqabno, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku jirtay dacwad inaga dhexaysay dalka Kenya aan walaalahanahay oo ku saabsanayd muranka badda. Dacwadaasoo ka socotay hay'ad maxkamadda cadaaladda adduunka, waa tii dhowaan aan u tagnay aniga iyo wafdi aan hoggaaminayaa in aanu horgeyno garnaqsi maxkamadda cadaaladda adduunka ku saabsan in aanu diyaar u nahay in dacwada la dhageysto 4 November. Dalka Kenyana wafdi ballaaran ayaa ka yimid. Maxkamaddu waxay dhageysatay oo guddoomiye ku-xigeenka ama madaxweyne ku-xigeenka maxkamadda adduunka oo kiiskan madaxweynaha maxkamadda ka ah ama guddoomiyaha ka ah Kachu, labada dhinacba isu dhageysatay. Doodayadu waxay ahayd go'aanka aanu geynayna ahaa garnaqsiga hadalka iyo qoraalkaba ahaa in ay Soomaaliya diyaar u tahay dacwadaas in la dhageysto maqalkeeda 4 bisha oo dooda afeed la gudbinayo bisha November 4-teeda. Kenyana ay codsatay muddo 1 sanad ah in loogu daro. Maxkamadda adduunku markii ay jadwalkeeda eegtay, deristay doodii labada dhinac, dhageysatay soo jeedimihii, waxa ay go'aamisay maanta soo saartay in dacwada dhageysiga dacwada maxkamadda adduunka oo ay dhageysanayso ee u dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya ay u fadhiisato ay maqasho 8-12 bisha June sanadka 2020. Muddo kordhintaasi waa kama dambeys. Maxkamadduna qaraar waxay ku soo saartay in aan mar dambe la kordhinahaynin, 1 maalin lagu darahayn, dhinacyaduna ay u soo diyaar garoobaan in doodooda afeed ay keenaan soo jeediyaan 8-12 bisha June sanadka 2020. Waxaa kale maxkamaddu caddaysay in soo gudbinihii dokumentiyada iyo qoraallada iyo ku saabsanaa dacwada badda ay dhammaadeen horena loo soo gudbiyey. Haddana waxa haray ay tahay in dooda afeed la geeyo oo la dhinac walibana soo diyaar garoobo 8-12 June sanadka 2020. Anagu hadda nahay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa ahaa mowqifkayagu 4 November inaan laga kordhinin, hase yeeshee waa u hoggaansamaynaa go'aanka maxkamadda cadaaladda adduunka. Diyaar baanuna u nahay in xaqa iyo xuquuqda iyo dhammaanshaha dhuleed iyo badeed ee dowladda Soomaaliya aanu ku madelno, dowladda Soomaaliyana 1 inch aynay ka tanaasulahaynin, dacwadeedana aanu gudbinayno, garanaqsigeena aanu gudbinayno, waqtigaas loo asteeyeyna, diyaar aanu nahay inaanu shacabinaha Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba ku matelno iyadoo mowqifkayagu cad yahay.